bariga gobolka sanaag maamul goboleedka budland ayaa doonayay saddex soo in uu uga fuliyo diwaan gelinta cod bixiyayaasha hase ahaatee arintaasii ayaa u suurtagali weeyday oo waxa ka hor yimid dadka deegaanka iyagoo ka gacan taagtay in doorashada budland ay ka dhacdo deegaamada bariga fog ee gobolka sanaag Soomaaliland ayaa iyaduna ka hadashay arintaasii waxana ay sheegtay in budland ay xasilooni darro nabadgelyo ka wado deegaamadaasi warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi degmada dhahar ee bariga gobolka sanaag ayaa dadka deegaankaasi waxa ay ka soo horjeesteen diiwaangelinta cod bixinta ee maamul goboleedka budland soomaaliya uu doonayay inuu halkaa ka sameeyo waxaana gabi ahaanba ka suurtageli waayay halkaasi kaadhka cod bixinta ee doorashada madaxtooyada maamulkaasi uu isu diyaarinayo dadka degmada dhahar iyo guud ahaanba bariga gobolka sanaag ayaa si weyn uga soo horjeestay waxana ay sheegeen deegaamada tani inay yihiin Soomaaliland budlandna aanay ka fulin karin diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyo dhaqdhaqaaq kale oo dowladnimo أحمد آدن أو كسو جيدا هديغا مدى سيانا وسير كم ريرميغا اي جمهورية دا سومالي لان ايا وحا او كو ايدا يا امام القبوليت كبودلان داد كاسي سي خصابا او ربيتان كو دا كبحسان اينا بودلان كو ديوان جلين اي سي وحانا او ديري ديگنين وحانا او شاگايين او سوصو بحيو ارين تاسي لوغا سو هر جيدا اي كد عين ديگ مدى دهار يديغا مكالي iyaga oo dadkaasi ah mawaadiliin reer Soomaaliland halkaasina ay ka dhacday diiwaangelintii cod bixiyayaasha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan nabadgelyada bariga gobolka Sanaag ayaa ah mid xasiloon goob joogayaal halkaasi ku sugan oo aanu la xiriirnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maamul goboleedka Budland Soomaaliya halkaasi uu agabtiisa ka qaatay markii ay uga suurtogali weeyday diiwaangelinta cod bixiyayaasha iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliland ay ku jiraan heegan sugayaan xuduudaha u dhaxaya Soomaaliland iyo Soomaaliya maamul goboleedka Budland ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin sida ay wax u dhaceen iyo wixii uu kala kulmay magaalada dhahar ee bariga gobolka Sanaag ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري او كو سهلية انسا تحت تشيري وغو الرأي اي ادلعك دريسو آن وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها اغا مالية ديت